مدشان الاتن سنة دلك الصومالية وحا صوبر بريد دقالة سوكية وكدعي دلك الصومالية وحان ماشا وكسارة دي جيبشدة كاوياش دقالها وحبرشدة يا عفماد كا مغالدة مقدشو ويدو هيد ميليه وقبن ادباتتو كدعي ويسكو هستين هو قامياشا صومري دلك الصومالية برسو وقت غير وحا مغالدة مقدشو ايو موقتا ميدك صورانة صبر بركاسي وحان الصو نقضي يا دي جيبشدة يا مان كا waxaan hawl u socdaa hormarka ganacsiga iyo qurb joog tir badan ay maal gashadeen caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho waxaan dib loo dhisay wadooyinka halbowlaha ee dhaxmara magaalada Muqdisho iyo dawladda dalka Turkiga ay gacan ka saysay dhismaha wadooyinka casriga ah ee laga hirgeliyay magaalada Muqdisho iyo nalaynta qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho aan kula kulmay caasimada Soomaaliya ayaa waxaan kala sheekaystay isbeddelka waqtiga ku yimid magaalada Muqdisho marka waxaan dhigi karaa Muqdisho waa magaalo ku socoto inay ku laabato meeshii ay mar ka soo laabatay waa magaalo horumar badan sameysay sidaad aragtay hadda halka aan joogno tusaale markaa u soo qaato meeshan maanta aan kafee ku cabeyno shan sanadood ama saddex sano ka hor aan ilaahdo nafsadaadu kuma siinin inaad soo marto waxay ahayd meel qaraabo oo burbursan oo muxuu ahaay dadka ciyaalka xabagta cabo iyo eeyaha iyo joogaan maantana waa aragtaa waa meeshaas quruxda badan oo runtii la dhihi karo waa meel loo soo dalxiistago markii aad ii sheeg aad ka maqan tahay waxaa lagaaga sawirayaa inay bahalagalan tahay laakiin xaqiiqada qofku wuxuu ogaanayaa markuu Muqdisho yimaado dadka shacabka sida u bislaadeen middada kale maanta Muqdisho waxaa lagu amaani karaa waxa ka dhamaatay haybti in qofka in la reebo loo dilo in la yiraahdo yaa tahay maanta ciska weydiinaysa lamaarka war xaggee yaa tahay Soomaali Soomaali khalaas maanta intay Muqdisho magaraysaa ay ku faanaysa intaasa ka mid maanta runtii isbeddel weyn ayaan dareemay oo mar allaala markan airport soo dirtay waxaan siri malaha diyaaraddii aba qaldantahay oo waddan islaamed baa kacaga dhigataba aan iyo ka bacdi markaa arkay dadkii Soomaaliyeed iyo gawaaridii Soomaaliyeed oo ka dhex adeegaysa meesha runtii waxaan dareemay wax aan meesha lagu soo koobi karin markaan ka soo baxay hadana airport-ii waxaan soo galay dhulka wada nal ah wada xilli habeen ayay ahayd maqrib aan soo dirtay runtii dadka waxaan leeyahay qurbaha ku nool ama Soomaaliyeed meel walba joogo horumarka wadankooda ayuu ku jiraa maslax Cabdullaahi Weheli oo kamida mas-uuliyiinta mid ka mid ah goobaha ganacsiga ee laga qaxweeyo ee ku yaalla xeebta Liido oo wax ka weydiiyay waqtigan waxa ku dhiirigeliyay in hanti badan ay geliyaan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yiri waxaan ugu dhiirigelinayaa runtii waxay tahay dalkii oo ku tilaabsaday horumar ballaaran taasaana dhiirigelisay inaan meeshan la maalgeliyo qarashka aad sheegtay aad ku furbadan lagu bixiyo si ummadda Soomaaliyeed ay u dareemaan nabadgelyada raaxada ay leedahay ii sheegeen dhulkooda hooyo iyo xeebtooda hooyo goobtan aan ku sugannahay waa halbow wadada halbowlaha ee ku taalla caasimada dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho oo ay dhiseen dowladda dalka Turkiga oo iyadu nalaysay iyo horumarka dhinaca wadooyinka ee dalka Soomaaliya ka taageertay balse horumarka ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxa garab socda qaraxyo marka qaarkood loo geysto mas-uuliyiinta iyo aqoonyahanka birmageedada laakiin shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waa qaar aan taasi aan ku cusbayn oo markii baad arkayso meel uu qarax ka dhacay kadibna halkaasii dib loo dhisay Cabdirashiid Caynte Hoon Cable TV magaalada Muqdisho